burburkii duulinimo kadib Soomaaliya gabi ahaanba waxaa meesha ka baxay adeegyada aasaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed. Waxbarashaduna waxay ka mid noqotay adeegyada muhiimka ah ee lagu waayay burburkii duulinimo. Taasina waxay sababtay in waalidka Soomaaliyeed ubadkooda waxbarasho u laado dalal shisheeye. Hadda warbixinteena maanta waxaan ku eegaa degmada Balaxa waxay ka mid tahay degmooyinka ardaydeedu waxbarasho darteed xadka ugu tallaabi jirtay. Sanada ka horna waxbarashada Balaxa waxay ku tiirsanayd magaalada Mandheer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyaduna ardayda Balaxa way halkaasi waxbarasho u aadi jireen, taasoo mararka qaar ay caqabado kala kulmi jiray marka ay ka gudbayaan xuduudda labada dal. Balse hadda magaalada Balaxa oo dhowrkii sano ee u dambeeyey waxay ku tallaabsatay horumar dhanka waxbarashada ah. Waxaan laga hirgeliyey iskuullo kala duwan iyo jaamacad, taasoo lagu maaramay waxbarashadii looga gudbi jiray xuduuddii dhibta badnayd. Halkani waa jaamacadda Gedo ee degmada Balaxa ee gobolka Gedo. In ka badan 200 arday ayaa halkan wax ka barta, kuwaasoo ka maarmay waxbarashadii waa dhisireen meel ka baxsan degmada Balaxa ama gobolka Gedo. Jaamacadda Gedo University sanadkii 2016 ayaa la aasaasay, taasoo lagu bilaabay guri kiraa, balse sanadkii u dambeeyey waxa ay ku shaqeynaysay dhismahan oo ay iyadu leedahay, isla markaana ay ku tashi bulsho ay ku dhiseen bulshada Balaxa iyo jaaliyadda dibadda ee ka soo jeeda deegaanka, kuwaasoo arkay baahiyaha waxbarasho ee ka jira degmada Balaxa. Waxaan hadda wax ka bartay in ka badan 200 arday oo ka baxay iskuulada Balaxa iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Maamulaha jaamacadda Gedo Axmed Xuseen ayaa iga waramay waxbarashada jaamacadda iyo aasaaskeedii. Asaaskeeda hawlgalkeeda wuxuu bilowday 2015, waxay daraasada bilaabatay 2016. Waxaa aasaasay oo dhismaheedan hadda aan joogno kambaskan weyn iyo socodsiinteeda iyo abaabulkeedaba iska lahaa dadka deegaanka iyo jaaliyadaha dibadda iska kaashaday. Waxay ku bilaabatay markaas jaamacadda ay bilaabanaysay laba kulliyadood, kulliyadda shareecada shariica walqaanuun ama shareecada iyo looga, iyo kulliyadda caafimaadka qaybta kalkaalinta caafimaadka. Labadaas kulliyadood ayay ku bilaabatay. Ardadii lagu bilaabay hadda qaybta shareecada sanadkii saddexaad ayaa hadda qalin jabinaya, oo ardayda imtixaankii ay ku jireen. Qaybta kalkaalinta caafimaadkana dufca ka baxday, kuwa kalena hadday dhigtaan. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey kulliyad dhaqaalaha iyo maamulka inta hadda shaqeysa. Ardadii ka baxday hadda isbitaalada degmada aaday uga shaqeeyaan. Hay-adahan ka shaqeeya NGO-ga oo yaa imtixaano badan qaaday ayaga ku guuleystay inta badan. Aad bay u jiraan waxyaabahaas. Waxaa ka mid ah maktabadda ama library-ga qaybta shareecada si fiican bay way leedahay, laakiin qaybahan kaleeto ayaa u baahan in laga caawiyo library-gaas. Waxaan kaloo oo hadda degdeg ugu baahannahay basaska ardada soo qaadaya ayaga laftirkooda, waa qayb aan u baahannahay in oo nalaga caawiyo. Maamulka jaamacadda Gedo ayaa sheegay sanadkan ay qorshaha ugu jirto inay jaamacadda ku soo kordhiyaan kulliyado cusub. Sanadka soo socdo waxaan rajeynaynaa insha Allah tacaala inaan kulliyad kale soo kordhino. Kulliyadkaasaan soo kordhin doono waxaa ka mid ah Faculty of Computing oo lahaan doono laba qaybood, Bachelor of Information Technology IT ah iyo Bachelor of Computer Science. Waxaan kaloo soo kordhin doonaa adduus ilaahay may dhihin Faculty of Education oo iyadana ka koobnaan doonta saddex qaybood, saddex bachelor. Qaar ka mid ah ardayda wax ka bartay jaamacadda Gedo University ee degmada Balaxa ayaa sheegay inay ka maarmeen waxbarashadii ay u aadi jireen deegaanada kale, isla markaana ayagoo gurigooda jooga hadda ay wax bartaan. Mararka hore waxaa dhici jirtay in jaamacadda ama Muqdisho loo aado ama Kenya loo aado, taasoo ku bixi jirtay fiiga ardayga laga bixinayo iyo qarashaadka ku baxaya. Waxaa badnaan jiray qarashaadka qofka ku baxaya. Hadda marka waxay leeyihiin haddiisa inuu qarashaadka noo yaraaday oo khidmo yaro fiigoon badnayn keliya la iska bixinayo. Waxaan u arkaa aniga fursadda ugu muhiimsaneyd ee arday uu ku bixin lahaa jaamacad ama aqoon kororsi oo waxbarasho sare in aan wada haysano meeshaan aan ku haysano. Waxaan ahaa ardaydii lagu bilaabay jaamacaddan markii koowaad la furay. Waxaan ka dhamaystay fakultiga ama takhasuska shareeca law.
كدبنا وحام بالله عندنا فكلت كان كله يعني مركل عن كسوة لابطي لو فكلت بنا سدان مرت يعني دون الجامعة دي إن شاء الله تعالى إن أقف إذا استو إن وجانس مركل يعني ملك استلقيه لك رقفة مركل جبده الجامعة دو هذا أنت يرتى وتعصور لما يصنع وقت دير كوا لكن مركل تقول هذا جوكتو الجامعة دي يقول لك تيس خوته الله ولا جواز كود كرتا لا عشان يوحك بن بس كنا ما كرتا جامعة دي كده وحكوها إسا وحي أعمال دير وعائلات لا تصاري قوقاته إن أنا هذا ده المجال ده عندي جنهاي ما مرنا أنت كلنا واشق إسا وما أنت كيار هسا ده أنت كلنا وحبرشان وكجرا وكان وحام برتا إن عفماتك محمد عبد البري شبلتي في تجمد البلد حاوي قبل كجدو كفرحي إل كاجا سحبت هذا يقرب ضعضة ولسودك أبك الذهب شيل سيات سفدو العجو قدرتو مرك أدلسو دكتو أبليكيشن كذهب شيل إدلع كدي ريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشير وقور رأي أي أدلع كدي ريسو عن وح خدمة أهلقا قادم ذهب شيل هالفضيدي هاجمالية ديت.